reer maasamage waxaan marka hore waa idiin nimid waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaybsanno xaaladda aad ku jirtaan iyo diyaargarowgiinna iyo la dagaalanka argagixisada inaan idinla qaybsanno hawsha inaan ka tashanno iska waraysanno mas-uuliyadda iyo hawshaas guud ee hortaala si guud noogada hor taalla ilaahay fadligiis meel fiican baan idinkugu nimid adinkoo diyaargarowdeen reer maasamagoo diyaargaroobay markay arkeen dhibaatada mannaxayaasha markay hubsadeen hadday shalay islahaayeen amay wax kale iyo dad kale u socdaan inay wax walba oo naft oo nool u socdaan inay rata ka gooyaan inay wax kale u socon reer galmudug meelay joogaanba horena dagaalkay igu jireen haddana haddii ilaahay yidhaahdo maanta waxa socda iyo meesha ay soo gaareen argagixisadii oo bahalnimadooda ay soo gaartay waa meelna wada kulminaysa oo dagaalkii aan ku jirnay noo toonjibaaraysa insha allahu tacaala soomaalina horey ugu jirtay oo soomaalina bay dhibayeen hadday dhibaatadooda reer galmudug si gaara isleeyihiin u dhibaateeya reer galmudugna qolo ku soo duushay oo qori u soo qaadatay oo inay dulmiso u soo aaday oo ka macaashtay lama sheegin taariikh bay leeyihiin waxay leeyihiin taariikh ay dulmiga ku suuli yaqaaniin meel walba u fiirso qolo kastoo isku dayday reer galmudug inay xoog iyo qori ku muqooniso kuma muqoonin kuwaana waa usii xun yihiinba waxaan la arkay iyo wax la maqlay midna maahan saas darteed waana guulaysanaynaa insha allahu tacaala safkana waa ku wada jirnaa waxa aad tabaysaan iyo meelaha aad tabaysaan iyo waxa ku habboonoo isleedihiin waxaasaa idinka maqan oo na dawladdu waa idinla garab taaganta dhammaan hay-adaha gargaarka iyo saaxiibada soomaaliyana waxaan baaq ugu diraynaa inay dadka argagixisadu dhibaatada u geysatay soo gargaaraan si gaara usoo gurmadaan xil gaara layska saara dadkaas ay barakiciyeen dhuungooyeen dhibaatada u geysteen annaguna ka dowlad ahaan waxaan qaban karno iyo waxaan ka qabsan karno dhammaanteen waa wada qabsanaynaa waxaana la harmayno insha allah ceeshana waa samaysanaynaa shirkadaha isgaarsiinta kambaniyada isgaarsiinta horena waa uga hadalnay haddana waa ku celinaynaa waa inay kiciyaan sameeyaan isgaarsiinta la istaaro wey la kiciyo wey looma hoggaansami karo lamana maqli karo argagixisadaas arxanlaawayaasha ah hanjabaadahooda iyo beentooda qof cid aan ka yeelinaa ma jirto haddii shirkadii kici weysa ama deg deg u howlgeli weysana waxaan u arkaynaa inay maqlayaan oy u dhaga fudud yihiin waxaas arxanlaawayaasha oo dhaqanka xun inay amaradooda beenta ah iyo hanjabaadooda beenta ah inay maqleen baan u arkaynaa saa darteed walaalaha kambaniyada annagoo ka xun dhibkii loo geystay haddana dhib kastoo dhaca waa laga qabtaa deg deg ha looga howlgalo shirkadihii isgaarsiinta.